سدح بقول قويس أو كم ده دتك يكون نقنا دجمة برد عليه قبل كباي أيام ما أنت وحلاق قيبي يداك العجة أو كتمد جد جرم كفة هذه ده علم الدين كي جنا عسات ده سومالي ده كوسون عاصمة دلك سومالي يا وحنا ده قد أصير لسه دبي إسلام كان وكيل كها لبدا وكيل أو كلا فرح مادي شق حمود يسيد أو كلا تك محمد عثمان وحنا كلا قيب جلي قيبست العجة سي قدومية دجمة برد عليه محمد إساق عر عسى وحنا مركي ده قد بلشدن الجرسية كدي صحافة الله حلي لبدا وكيل يسيد أو كلا قدومية هدقمة برد عليه محمد إساق عر عسى شلي سيسن فرينت كارغاسين وطارق سقال بلين تميل لما دم كنت كنيس سقال كيس كارغاسين فرينت قوة أو قيبين تلعكتي أو دم وفرتي وهاي تهن ديرتي أنا وكيل كوهايني شلي بلاوني جيك أنا تاريخ تمنعتا قيب تلا ما دون قيب أنا جيك من كو تاريخ تمنعتا لما دم كنت كنيس سقال كيس ماي بيني بنا بسدي أو لهديبي جدي كنا عسيا ولما ودي تسومالي بسدي هديبن iyam ana school ki winay ki gaybani gudoomiyad degmada naata aanay joogay dadkani la geeyay ka jaray dadkii hantuu had iibidi eediyadan ka maqnaagaana shaqada sababani ilaahay minna ma waxan salifadaaya eedii dadkan aan suubni la walo bulashay soo galanta ka haysta taadi barga hayto waxaan tuu maqnaagaana gudiga ganacsatay culimada Soomaaliyeed oo gaajay lamaad birdaal fatahadi dhibaatadii dhidi aan gurmideen idii dad maana ilaahay leh laakiin khaas haddii gaar weyn isyaana culuma diinka iyo ganacsiga Soomaaliyeed oo aan gurmideen dhibaatooyinka ku dhidii dibna bedelana taasi ma aragay tan wakiiladii oo haddii sidaan iyo ruugi ee maamulka ee shacabki oo lan ka tirgali aragay tan taasi si toos ah ilaan dirsi ilaahay oo ajirka aakhir aan ka dar waan ka doonayaa inaan arday lan kasto oo muwaadin Soomaaliyeed dir kasto ruugi lan ka gurmado walan jeeyaan way leeyaa abaal marin iyo ducaalanka dare ee un wal kasta oo lan kasta sida qaysan meel kasta oo suroog walin oo go'aan u marday shacabkaas dibaatiisan deersina iyo wakiiladii madax banaayay oo dhiibidan taas ka maamul haa saasan oo go'onta aad iyo aad madal lamaad mid si aad ka maran nagaana ganacsatadi iyo culumaadi hormidka fatahada dibada bardaala walaayban iyo han deereen sabiyaje lamaad waan qiibini insha Allah ta'ala lan kasta oo Soomaali ah dadii dibid meel bu suroog walin anka baaqanay inuu nambora saay sadaqay soo han dib waana wakiila suubsa wakiilkan qaybi lan kasto sadaqay dib wali ka faayle insu sadaqay isay dib bid meel suufada in ka taragal wana ka maamulaan goob joogley ku haadan insha Allah ta'ala yona sadaqay dib meel in ka taragal ya deerisa eedii ida mahasiin waa wajigi labaad ay qaybinayaan gudiga gurmadka fatahadiyada dadka wakiilku ahaa ee ku sugnaa degmada Bardaale waxaana rabaa in ilaa iyo 1000 qoys la gaarsiiyo iyada oo hoosha aysan fari ka qodnayn isla markaana dadaal lixaad ay ugu jiraan sadii guud ahaanba 1000 kan qoys ee looga talagalay deeqdan lacagdan ka timid gudiga gurmadka fatahadiyada culimaadiinki oo ganacsatada Soomaaliyeed sadii guud ahaanba loo gaarsiin lahaa maalintii shalay ayaa dahfur ahayd maanta waxay gashay maalintii labaad shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa u baahan in ay deeqiyo kala duwan ay helaan maadaama ay la daala dhacayaan dhibaatooyin fara badan isla markaana ay u baahan yihiin qaar kood in duryahoodii dib u dhis looga sameeyo maadaama fatahadiyadii ay saameeyeen ilaa iyo haddana ay yihiin kuwa ku sugan duleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay